anigoo yar een isagoo waayaha cusub ku jira ayaan taageero u ahaa xaliya wasiirada xildhibaanada fanaaniinta saxaafadda aada waxaan ugu faraxsanahay caawa idankaanu habreerka u nahay in laysku soo habar wacday wuxuu ka soo jeedaa laba deegaan oo xidhiir fiican ka dhexeeyo galmudug iyo somalilan marka waa nin culus marka waxaan caawa rabaa halkan horta inaan hambaliyo u mariyo somalilan oo maanta madaxweynihii lixaad ahna madaxweynihii afaraad ee shacbi doortaan maanta lagu dhawaaqay doorashada inuu ku guuleystay waxaan u rajaynayaa barwaaqo raynrayn iyo wanaag dhammaan soomaali inteeda kalena oo lagu cabsi gelinayo doorasho qof iyo cod inaanay ka dhici karin waxaan u rajaynaynaa waxa somalilan ka dhacay iyo wax ka wanaagsan inay ka dhacaan oo ka hirgalaan marka labaad waxaan usoo noqonayaa inankaan habreerka u ahay anigoo yar isagoo waayaha cusub ku jira ayaan taageero u ahaa marka senator garyere dalka shaqadiisa wuxuu ka soo bilaabay fan abwaan buu ahaa saxaafaduu ku soo shaqeeyey maantana isagoo garaangirsan buu siyaasadda soo galay indho ka baxayana ma laha sidaan arko suu ku soo galay baan arkayna maalintii horeysay markii la dhaariyey markaba mikrofoonka horta ka qaad ilaa mikrofoonka way is yaqaaneeno qofku cusub ma aha marka habar yar waxaan ku leeyahay in badanna sii joog indho baxayana uma egid waa saad ku soo gashay dhammaan waxaan rajaynayaa garyare asxaab intuu leeyahay iyo dad jecel waxay ka muuqataa dadnimadiisa iyo kartidiisa wuxuu leeyahay waxaasoo ummadaba maanta iskugu timid intaasaa sanatare lasoo dooranayay xildhibaane lasoo dooranayay waa qofkii u horeeyey ee soomaaliya oo dhan iskugu timid ay ku midaysan yihiin marka waan kuu hambalyeynayaa habar yar heerkan iyo heerka sarreeyaba gaadh insha allah habreeraha iyo abtiyaashaaba ku garab taagan waa mahadsantii internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.